السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حكم حك السلام يا شعب كريج جبتي دمان تدبا وحن السلام يا مدحوين اسماعيل عمر وحن السلام يا لابريمي دام خضر محمد حيد حكومة السارة السلام يا ما انت هدبا ان كومبان كي وول قب قبوبي وول لما علي لابدي كو حدبا لابدي كانددابا كومبان كوغي ويسو قب قب ان شاء الله تولي هدبا بري تولي وين عد بحنتي هدو إلهي لهدو وحوين اكسن انا سنة بديسان oo habaysan ay kompaankaasi uu dhamaaday marka imika waxaan galeynaa qaybtii kale vote-ka codbixinta haduu ilaahay ila Britola marka la codbixiyo dad courage wuxuu soo jeeliyeen waa dad wada mida waa dad wada walaalaha waa dad wada dhashay waa dad aan xumaan isku wada hayn hadaba marka codbixinta laga soo baxo nabad waa qaali waynaga arkayaa dhibaatooyinka ka jira wadanada jaarkeena ka dhacay ilama ay ka baka socda nabadda inoo wanaagsan waayo ma qaadi kareyno dad waaweyn baa jira dad xanuunsan ayaa jira dad wadankeenu waa kulayl marka dhibaato ma qaadi kareyno waa inay dadku si wanaagsan oo ay sidii hore ay isku jeclaayeen ay wada joogaan walaaltinimadoodii nabaddaas aan ilaashan inaga leh cid kale male dadka reer Jabuuti waad arkaysiin waxa inagu dhex nool dadka badan ee ajnabiga ah ee inaga badan marka waa inaan nabadeen ilaashanaa wixii nabadda inaga xumeynaya waa inaan iska ciqaabannaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu khayr baan ni wada rajeynayaa dhammaantiinba.